mar labaad ku soo dhawaada Xayaat Medical College aawa qaybtii shanaad ee Hospital Task Training. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Dr. Salaaban Tukaale. Dr. Tukaale, ku soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada waxaynu ku guda jirnaa wadi casharkii ama online trainingkii loo socday hospital test training lecture ama session 5 baynu caawa ku jirnaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha allah dibaa kada laba slide oo inooga harsanaa casharkii xalay aan degaynay. Kadib waxaan nagu gudagali doonaa insha allah hadii la dhaho ciwaankeena meesha nagu yeelo itiriska ama akhlaaqiyaadka looga baahan yahay shaqaalaha caafimaadka ee istaagga dhexdiisa jooga, gaar ahaan cidda bukaanka ugu dhow ee bukaanku wax u qabanaya xadiija bukaanka ay kulmayaan ee bukaanka ay iskaga joogaan. Waan bilaabaynaa. Labadan slide ee kan koowaad wuxuu ka nooga haray casharkii xalay aynu dhigaynay, kaasna casharkii xalay nooga haray preparing ankan waxa weyaan preparing an anticipation before an after surgery labadii waa la isticmaalaa peri iyo post labadii waa isticmaalaa peri iyo post. Peri iyo post meel waxa weyaan postoperative iyo preoperative. Preoperative-ka waxaanu isticmaalaynaa qalin ka horteed bukaanada wax loo qabanayo intaanan qalin loo sameyn gudaha intaan la gelin inaan theatrka la geyn ama saalada operation-kan intaan la geyn ka hor waxyaala loo baahan yahay loo qabto bukaanka ee ka mid tahay shaqaalaha labada nursing waxay qabanayaan xalay baynu ka sheekeynaynay documentation-ka sameynayaan qaabka bukaanka ula macaamilayaan si wax u qabanayaan labadan qodobba maxay noola socdaa casharkii xalay. Waxyaala laga rabo loo baahan yahay waxaa ka mid a inay qabtaan xilliyada preoperative care-ka kow in bukaankii ay documentation-kiisii ay dhammaystiraan oo ay ka mid ahayd in faylkii bukaanka la soo qaado laba inay ku qoraan vital signs inay ku qoraan meelaha cabiraadihii in la cabiro bukaankii in laga cabiro pressure-kiisi la cabiro in la cabiro garaaca wadnaha in la cabiro neefsashadii in la cabiro oxygen-ku qaadanayo dhammaan cabiraadihii iyo sonkortiisi la cabiro waxaasoo dhan waxaynu sheegayaan in vital signs laga qaado bukaanka. Number labo vital baa jirta la buuxiyo oo bukaanka laga qoro xilliyada intaana gudaha la gelin la dhaho preoperative note note-kii warqadda lagu qoray la diyaariyaa inta iyagu ay ku leeyihiin page-ka ay ku leeyihiin inay qoraan inta kasoo hadhana waxaa qoraya insha allah dhakhtarka hawsha qabanaya. Number saddex inay kanaladi si gasho IV kanaladi la geliyo si bukaanka faragooyinka loogu sixiro IV fluids loogu sixiro injectiv in la geliyo haddii u baahan yahay oo injectivna ka maarmin bukaanka la gasho sidoo kale catheter la sii gasho hada dhakhtarku amray dadka wax loo qabanaya in bio waxta inay ka dhigaan bukaanka oo waxba in waxba ka siin non bear or afka waxa lagama siiyo at least 6 hours ma bukaanka waxba laga siinin afka ilaa qalliinka hogalayo bukaanka bukaankan la soo kaxeeyo otiga la keeno ama operation theatrka la geeyo oo qolkii qalliinka la geeyo. Dhammaantood waxyaalahaas la xiranaya waa preoperative waxyaalaha laga rabo bukaanka inay u qabtaan shaqaalaha nursing-ka intaanay ayna geynin saalada la geeyo bukaanka. Waxaa jirta waxyaalo badan oo idan loo qaban doono waqtiyada laga soo saaro bukaanka qalliinka marka bannaanka loo soo saaro waxay la qabanaya waxaa ka mid a waxaa ka mid a kow inuu qofki la ego conscious levelkii la ego check conscious levelkii levelka mee wacyiga bukaanka suu mee wacyigiisu yahay maa soo jeeda bukaankii ilmu koma ku jiraa komadima ka baxay in la ego markaa oo muhiim. Waxaa kaloo la egaya vital signs-ka bukaanka in la ego in vital signs-ka bukaanka la ego dib loo eego markii hore waa la eegay cabiraadiisa la eegay dib baa loo cabriyay dhammaan intii la cabriyay markii hore sujiinta waa la eegaya tawiyiisa waa taasi
qofso qalin kale soo oo qalinka banaanka ugu soo baxa waxa la eegayo sujintween ee postoperative note kan waxa nagu qoran preoperative note in in la qoro preoperative note oo shaqal nursing-ka iyo dhakhtarka bixinaya halkan waxa ku qoran postoperative note postoperative note waxa noo sheegaya qalinka marka laga soo saaro bukaan iyo wixii daaweyn loo qoro in la eego shaqal nursing-ka ay eegaan oo bukaan fiican loo qaban karo loo qabto inta saxal nooga harsanay aan waxaan dhiga doonaa shaqada haddii la yidhaahdo waxyaala akhlaaqiyaadka ee looga baahan yahay ee bukaan looga baahan yahay akhlaaqiyaadka waxaa kamid ah ethicska waxa weeyaan waa philosophy ama waxa weeye study of the philosophy and the dealing with the distinction between the right and wrong and the moral consequences of the human action waxaa laga hadlayaa waxa weeye qof kasta moral iyo niyadiisa iyo waxyaalaha qalbigiisa ku jira mar walba wareeg laga dhigo ee noqonaysan waxa weeyaan akhlaaqiyaadka laga rabo bukaan qofka shaqaalaha caafimaadka ama nursing-ka inay tahay wixii saxan iyo wixii khaldan inay kala garan karaan sidoo kale bukaanka morally inay garan karaan consequences resultiga ay keeni karto waxyaalaha ka iman kara actionka ay sameynayaan ee dhibaato ku jira morals wuxuu noqonayaa in qofku uu bato dhinaca saxsanaanta or rightness or wrongness of action inuu qofku la saari karo wixii khaldan iyo wixii saxan adigoo dareen hagaagsanaya oo eegaya bukaanada ama waxu qabis maxaa khaldan maxaa saxan ma u badan tahay dhinaca saxan oo marwalba qof saxan ma tahay moralka mahagaasiyeetikale mataa qofkaasi waxaasa la eegaya marka waxaa jirta waxaa jira principles ethical principles and nursing practice waxyaala akhlaaqiyada oo laga filayo principles ama sharciya lagu marayo loogu talagalay shaqaalaha inay maraan ko nabad waxa weye self determination arada qof kastoo bukaano xaq iyo xuquuq u leeyahay wuxuu xaq u leeyahay wuxuu rabaa in loo qabto wuxuu diidan yahayna inaan lagu qasbo oo meelaha weye bukaanku xaq u leeyahay the right of the patient right wuxuu xaq u leeyahay in respection as respectless to ihtiraam privacy si gaar ah lagu qabto informationka uu u baahan yahay ee noolba muhiimka ah ee go'aanadiisa ka mid a la siiyo waxbayna laga reebin waxaana number one waxa weyaan in ixtiraam la siiyo qofka lagu ixtiraamo xuquuqda u leeyahay oo ka mid a in la ixtiraamo in wax privacy loo sameeyo oo si gaar a keliya mar walba wax loogu qabto oo dadka ummadda dadka kale dhexdooda wax loogu qabo in macluumaad dhamaystira la siiyo number laba waxay xaq u leeyihiin mar walba promotion loo sameeyona wixii caafimaadka lagu kordhinaya mooyaane wax kale aan laga shaqeyn promote good for the others wixii wanaajinaya ee wanaagooga ah in hada jeer loo qabto wax dhibaya loo sameyn number saddex do no harm wax qabo laakiin dhib hawgeysan do no harm micnaha waxa weeyaan do what you can do for the patient but don't make any harm bukaanka hadhibin dhibaato hawgeysan waxyaalaha bukaanka dhibaatada lagu geysan waxaa kamid a inaad adigoo tirado waan qaban karaa sheegin aanaa u qabanaya bukaanka laakiin aanaad awoodi ugu qaban yaan lahayn ila aqoon marihi xirfadu marihi experienceka weliha tana gaari laakiin waxaa rabtaa inaad ku balagsan karayso waxaa rabtaa bukaanka inaad markaa aad isku daydo inaad wax hadda aad tijaabiso hadda aad bilowdo taas waxay noqon saa dhibaato in bukaanka loo geysan waxa waxa dinoha waxaad garanayso bukaanka loo qabanaya shay aad gacanta ka qaban karto shay aad hawa u sameysay shay lagu garab taagan yahay oo dadkay kuleeyihin sidaan u qabo sidaan raa oo lagu caawin karay umad qabanaysa keliya banaan gaal loogu baxaysa justice-ka kalena qodobka kale cadaalada dadka in cadaaladooda sameyn si isku mida markaa iyadoo la kala sarreysinayn si isku mida dadka loogu qabto afarta shay waxay noo sheegayaan waa principles critical principles of nursing kalsoonida confidentiality-ga bukaanada in marwalba kalsoonidooda la helo waa muhiim kalsoonidu maxay tahay in sirta bukaan kale ilaaliyo inaan marwalba meelaga shakeynin in bukaanka saxaaladiisa iyo caafimaadka ilaaliyo xanuunada qaar waxay sta oon lala wadaagi karin dadka kale oo la rabo in loo ilaaliyo in loo hayo oo loo xifdiyo baahan tahay jirta markaa markaa waa key privilege sharafta qofka ilaaliyo information private kadib bukaan expectationka laga filayo waxyaala laga filayo waxa kamid a protecting one person's privacy inaad had iyo jeer ilaaliso sirta bukaanka
ايضا ميلها في الشكل السوشيال ميلها ميلها بشوط بدك وبتاع بتقار انا طلع يسكرني يعني بس انت هسه كل شيء يكون في الشيء اللي تيجي مو بين مغاضب الى ان يسد بكره مثلا regular peace and employ and every other check peace انت طبعا حكمنا افها دو دقوف دقوي نهاية اما علمي ريهنا لما سمعنا الدرجة بيس وما سمعنا يعني أدوك السنة دي سلفة هذه سنة تخلط الله ما سمعنا الاتيكس فور نيرسين أصلا نيرسين كمان خلق هذا يوم وحيالة لو بيوح كمية بيرفوم نو أكتدس it's not fake than the legal scope of the nursing assistant وحا حالة هذا قوانيس بطن بي أكشن كسوط قوانيس لما ربو عشر عام بعصر ورود ده أما الليجل إيش يقدر أصله ورا شيء منها لما ربو شريعة هان قرض مكان أيه وشريعة هذي البنت تيجي تقول قرض مكان خلينا نتطوعه لما لا بيرفون ما أكت فور دوجي وحبين هاد بيعلي قلي بيربير وحنا تيار وحي أنا صوت تيارسم أما بكان هو لو قلنا ها يقدر تيار الحين أما تيار دوجي أنا أقول تدرين لما ربو هنا القرض أوكي take no drugs other than prescription drugs if it's to you by the doctor. وحنا لبحين الدواء prescription كهذاسو. أما قرار كهذاس كوتشينا عن كوتشين لما بحين يطلع. الدواء كصوت بحين. أما prescription كصوت عن فاس. من الدواء اللي كبرته هي دكتور كي بحين يملك يشوف قرار صحيح سنو فيها ما كان. لما بحين يملك الدواء أنت الحين هذا كاس الأمي. سوي كهذا إن المسؤولية ده بحشون كان. فعل كسرت من سنة المسؤولية كسرت وترد المسؤولية على رأيته ومهم ومن عند نور الفوتشي ناتو ونقطة خوف الفوتشي okay don't refer to the patient as a disease بوكان حد من الأدري أم بوكان ما كان رأب مير نوف الصحر مير كان الأدري مير إن طيب كان لما بدوني مع حام في سلم بدوني وحلو بدوني ما يعيش يا عالم ما بكعمل يدوين كرسي يومنا وح لقط فريس سبيشن كوتير لكن حمود قال بنود بعدين ناسي قبلي وحلو موجود مكان refusing a task وح حاله حتى تمر كقال توجيني سو وديني كتر أنا تبعني حاولها نوع عصا كمل هذا الشرع يقول توجيني وشرع يقول كوين the task is beyond the legal limits of the rule حاول خاجة عشان تبعني سو صراحة هذه هو شقان نيرسنا حد يقول ورقة ناقر وكفرع حنوكيسة أنا كعبد ليس ناقر وقبو أكل صراحة ليميت كذا بيا هم اللي يقول إيش يقول هذا عبد أي كتو هذا هو حق ملي واسك شو جنسه مين هو حاليا بوكان كعبد لك ولا أنت دكتور كأكي يعدي إلا ويسير له شيء ثم قرر كتو اللي يقول بالرمية ما هو معناه أنه كم فاس الشقان هذا كتو واسك شو جنسه لا والله وحيالها job description kaga mar walba aan ahayn shaqada aan ahayn waxaanu sheedaa shaqada wala qaybiya qofka shaqada la wadaagay noqoto shaqada shaqada aan ahayn haddii tahay walaa shaqada san baahanayna qabo idin waxa ku jirta number 3 you were not trained to be from the past haddii aan ugu train gareen oo toobar aan qabin in how marka ku taalo lagu dirayo yana hadda aan waxa train miyihi waxa ku jira ta la tasli could harm the person waxa jira ta action ama hawl qabaleeso oo buuxa dhibaato gaarsiin oo ugtay in dhibaato ka imanayso yana wala ku jira waxaan noo sheegaysaa dhammaan qodobadani waxyaalaha aad diidi karto oran oranayso aanan diyaarnay qodobka ugu dambeeya the person's condition has changed haddii bukaan hadii wax laga bedelay ama iska bedelayso yeelo tirkeeda halka fiira gaar ah loo yeesho ama cidii gacanta ku haysay ay ku ogaato waxa waxaan rabaa inaan aad u fiirsato okay Laws that concern healthcare workers. شرعية حاجة تقدر وخصية شرعة عفوان ثامر. Healthcare workers. والله هو إن الحديث يكدي تونته وتخيل عنه. لما ركوا حويا
in la xafladeeyo in la caabeeyo ama la caayo bukaanada markaa sharafdeena assault akrama wa akra wax ku qoray a treat the bad ham wa hanjawada kale ka hanjawada eriga hanjawada qon maayo qonaya la caayo qofka caabeyn beena wasanka marka caabeyntu maxaa qiimeyn sida macna bukaanka loo hadlo si qaldan ama la ku caayeyo waxyaalaha bukaanka cabashadiisa ay tahay xanuunkiisa ay tahay saasatay xanuunkaas ay tahay saasatay waxyaalaha soo galmo inaad isku dayo bukaanka inaad wax jirto inaad jirkiisa taabato rajaha ama xanuunkiisa inaad isku dayo adoo ugu hanjabaya bukaanka inaad jirkiisa taabato without person's consent soo bukaanku ogol waxaad saarta ka mid ah inaad cabirta rabta gacantiisa baad soo qabanaysaa soo diyaar ah inaad taabato soo qabato baad rabta inaad qofkii shaatiga amarka ama gabadhii aad ka qaado ama kaa dareeyo ama ka siito ama maxaa dharkii waxay noqon kartaa kala saar ku fiidan ka adaa gacanta loo tagay adaa isku day inaad taabato laakiin bukaanku wali kuma ogolaan ilaa uu sheegto tirado salaam calaykum waa wax rabana kuwa kuro gacanta la yidhi intaas aa kugu fira kadib bukaanka wuxuu samaynayaa bukaanku wuxuu samaynayaa markaa gacanta kusoo dhibaya isaga markaa dabiiciya shaatiga iska qoomo waxaa xala diidan yahay adigoo wax walba u qoonay bukaanka haddii aada isku dayda inaad bukaanka jirkiisa taabato isagaa ku ogolay qalad bay noqonaysaa markaas nambar laba infection of preface inagu waxaan isticmaalnaa qolal iyo waar weyn waark inta badan haddii dastu dhex jifaan albaabkaas halaga soo galaa albaabkaas halaga baxa wax kantrol ama wax ma jirto laakiin haddii qolal uu bukaan ku nooleeyay qolka adoona garaacin kahor lama rabo inaad ka shaqaan waxa kama waa to protect the privacy of the patient patient's part of the privacy personal information bukaanka lama rabo inaad jirka bukaanka la qabaysa oo qaawan masoo aad baraysay anasne loo baahanay waxa hadduu qol ku nool yahay waxaan baahanahay qolka uu dadan yahay oo uu garaacayso not before entering the patient uu garaacayso close to door after giving care marka shaqadu dhameyso ee waxaad u qoonaysaa dhameysana albaabka waa dhe do you not expose to patient's problem unnecessary bukaanada lama fiiriyo lama qaadanayo dharka meelaha mar walba lagama saarayo meelaha aan loo baahnayn waxba looga qabanayn keliya waxaa dharka laga saaraya malaada qabla meelaha waxba la siiyo yar yadaha laga qabanayo intaa loogu talagalay waxa laga qaban karo oo keliya markaa qodobka ugu dambeeya ma jeega picture of a person without tape sawir lagama qaadayo bukaan ilaa bukaanku ha ogolaado sawir inaad ka qaadato adigoo arkaya igu sawir looma baahno waxyaalaas kale waxay noqonaysaa akhlaaq darro waxay noqonaysaa markaa waxyaalaal waxyaal badan bukaan waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha la didan yahay kow inaad bukaanadii markaa aad kala hadasho arrinta bukaanka micnaha do not discuss the patient's information with any other patient or health officer arrimahanka xaalada bukaankiisa qabo waxaasoo dhan looma baahnaa in lagala hadlo bukaana dad kale inaan familigiisa ahayn even familigiisa xitaa cidina la ogoleyn lagalama hadlay wax walba secret baa lagu hanaya halka waxaa nagu qoran cid kale ha kala hadlo qaraabadiisa kala hadlo friends of the patient kala hadlo dadka soo booqanaya kala hadlo nina xaalada ugu sheegay representative of the news media dadka qaar wax istacaan oo adduunyada kale laga yaqaan oo sometimes waxa ku imanaya dad saxaafada ku imanaya wariyaal baa ku imanaya looma baahnada waxyaalaa qaar kala hadlo dadka shaqaalaha fellow workerska shaqadiisa cidda la socota meel buurta macnaha looma rabo ilaa iyo bukaanka dheherkiisa ugu dhow ee ku ogolaadan ama isagu ku ogolaado lagalama hadlo waxaynu sheegtay markaa sida loo adkeeniyo qofka sirtiisa markaa okay allow the patient to visit without risk of privacy cidda soo booqanaysa waana si gaara u soo booqataa meel gaara markaa kusoo booqataa weliba adigoo bukaanka siinaya sometimes inuu telefon si privacy u isticmaali karo hadduu rabo si privacy inu hadlo okay qodob kale la diiday waxa kamid a in bukaanki isagoo bukaanka u baahan oo gargaar u baahan ama ku yeedhaya inaad iska galoon galayso ignoring the residents call at negligence adoo dayacaya markaan inaa gabadhan adagaysa nursinka oo jireed iska qabsan bukaankii loogu baahaya for example gabadhan kale bukaankii oo la hadlaya oo u baahan bay meel iska dhigataysaa
waxyar dhigay fanta wax ka mid ah ee bukaanka laga shay cylinder ama make and falsity of the person's organ ama waxyaalaha qaar bukaanka waxaan laga qoro oo qaldan ama laga sheego waxaan xaqiiqsan la sheego ama sax ah waxaan laga sheego ama in laga qoro qoraal loo sameeyo oo meel ugu qoro kale fayraha noqoto mid jiraada noqoto bukaanada inoo dhigay tift wax ka mid ah suugnimada ka mid ah inaad qaadato waxyaalaha bukaanada ay leeyihiin iyagoona ogeyn hataad ogolaansho lagama hadlo iyagoon ku ogola haddii la dhahdo micnaha waa boog bay noqonaysaa waad boogtay micnaha kuma ogola kuu ku ogeyn laakiin suugnimada waxa weeye bukaanka suun ku arkay ma qaadanaysa sheegay laga ood ka hadlaysaa looma baahnay dabarka way jirtaa shaqataa qaar waxyaalahay jeceliin inay jeclaadaan ama iska qaataan laakiin marka saas kale loo eego qof bukaan alaabtaada qaadanaya ama iyadoo laogeyn xadaya maskixiyan waxa ula karo qof xanuunsanaya waxaa waxaugu dambeysa waxa weye inaad ka qaadato bukaan waxa la yidhaahdo otiminki inti wax kale maa wuxuu noqonaya corruption bu noqonaya meelaha bukaanka mara si fiican ugu shaqeyso ee si fiican wax ugu qabato dadka qaar baa jecel inay dada ku abaal gudeen ama ugu abaal abaalka ugu haya bukaan marka qaar waxa isku daya inay lacag ama wax kusiiyaan lagama qaato wakiliqaad aad uu qadata arrintaas ina bukaanka meelaad ka qaadato waxyaal lacag abaka waayo waajibaad ku saarnaa waad kudegsan qodobka kale ugu dambeeya waxa weeyaan in bukaankii la ogeysiiyo informed consent wax kastoo loo qabo in la ogeysiiyo waa akhlaaqiyad kale naga rabo inaan sameyno waxaan ogeysiinaynaa the reason for treatment sababta loo daaweynayo maxay tahay okay what will be done maxaa loo qabanaya how it will be done sidee wax loogu qabanaya yaa u qabanaya who will it be qofkoo qabanaya maxaa rajo laga filaya markaa maxaa laga filaya hadday expect outcome muhiim rajada laga filaya marka shaqada la qabto daaweynta la sameeya wax kastoo loo qabto maxaa la filaya meel wax qaldaban baa la filaya meel wax saxnoon baa la filaya intaasiba waxyaalo u baahan bukaanka la ogeysiyo xaqda u leeyihiin in la ogeysiyo bukaanka people who are mentally ill incompetent unconscious sedated or confused cannot give legal consent dadka inta badan mentally xanuunsanaya badanaa ka daayan dadka ku ciyaaraya ku faraadaya waxyaaladaya waxay naga daayaan mentally xanuunsanaya ama dhimarka xanuun dhimarka ama xanuunsanaya ama waalo waxa conscious qofka kooma ku jira ama qofka dawooyin la siiyey la suuxiyey waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka si legal consent ama qoraal baa loo sameynayaa ama family ehelkii dadkaasa markaa sameynaya markaa ka qaadaya wixii sharciga ama consent uu sheegaya waa loo qabaya aad iyo aad baad umahadsantihiin casharkaasna waxa uu casharkii shanaad waxaana kaga hadlaynay waxyaalaha akhlaaqiyaadka looga baahan yahay bukaanada loo qabanayo ee shaqaa nursiga laga rabo aad iyo aad baad umahadsantihiin salaam aleykum. Qadir aad buu u mahadsan yahay casharka. Waxaan filayaa inaad si fiican u maqlayseen sida caadiga ahaan jirtay. Waxaan kaga fadhinaa wixii qofkii su'aal qabay inuu dhakhtarka soo weydiiyo. Waqti yar baa haysanaa, aan ka wada faa'iidaysano. Qofkii gacanta soo taago, markii mikrofoonka laga furo hore ha ka hadlaa insha allah. Codku kuu furan yahay, kusoo dhawo mikrofoonka. Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Sodo ustaad aad baad umahadsantihiin. aad iyo ustaadkiin ku horreeyey idin ku mahadcelinayaa. Casharka caawa ma intaas ku eegi mise habeen dambe qayb bay noo harsan? Maya, casharka hadda waa casharka shanaad. Waxaa laidinka rabaa inaad 7 cashar qaadataan. Marka casharku wuu soconaya, habeen dambena wuu jiraa, habeen kale ku xigana wuu jiraa. Ayo, waa mahadsantahay ustaad, waa mahadsantahay. Adigaa mudan. Okay, yaa kale oo ku xiga qof kale ku xiga su'aal qabo uu soo weydiin karaa dhakhtarka ama waxyaaba kale ku saabsan casharka. Haddii ugu dambeeyay ee maaseedka soo qoray wuxuu yidhi casharka aad baa loo fahmay, gacanta wax taaganayana ma leh, waxay ka dhigan tahay wax su'aala lama qabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin casharka caawa intaas ku eg yahay. Waa inoo habeen dambe iyo casharka xiga insha allah casharada kasoo diyaariya marka imtixaanka inuu nooga xiga marka casharkasan uu dhamaado. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin.